tartanka ee soo bandhigay Ahmed iyo Maxamed fadlan daawasho Wacan sii share gareeya like iyo commentigan waa xaqiiqni daawasho Wacan Ahmed aad waa diyaarsantaaba waa dhaarsantaa ya Maxamed ina meel sartaa taa oo waxa fadhiidka ka qaadatay aqina waa taa ayo tartama kala jir doono oo u tartami doono xaqool ciidkii ee qaadanay oo biyaad soo shubay oo tartama taas noo jirtaa midna maana oo u tartama xaqool ciidkii oo u tartama idin way jirtaa ninkii qaati iita way kafee yaa ay warka asaabteedii waa ka xumaa laakiin ma soo farfariisanin xogoo waa barnaamij kale ku jira marka insha Allah waxaan rajay doonaa inaan in soo fadhiiso doono marka daawasho waxaan doonaa Oh, wow.
maxaa ku soo baxay? Oh.